Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Heer Federaal Muuse Geele Yuusuf ayaa waxa uu xildhibaanada iyo senatarada ka maqan magaalada Muqdisho ugu baaqay inay soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan si ay u qaataan shahaadada rasmiga ah iyo aqoonsiga xildhibaannimada baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya. Gudoomiye Geele ayaa sheegay in maanta la diiwaangelinayo xildhibaano iyo senatarro diyaar u ah qaadashada shahaadada iyo aqoonsiga. Hawshani ayuu ku tilmaamay in ay soconayso ilaa inta laga gaarayo waqtiga loo qabtay in la dhaariyo baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya. Maanta waxaan aanu bixinay shahaadooyin kor u dhaafaya ilaa 50 iyo wax ka badan oo isugu jira labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare, welina way socotaa oo iminka waxaa khadka ayaa lagu soo jiraa oo waxaan malaynaynaa ilaa iyo 80 ama 70 meelaha inta u dhexaysa inay insha allah ilaa gabaldhac aanu bixino. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada iyo senatarada ama xubnaha aqalka sare oo aan weli soo xiroon ama ka maqan Muqdishow inay soo galaaniin si hawsha shahaada bixinta iyo dhaarta loogu gudbo, kadibna ay ku xiroodaaniin aqalkoodii amba xaruntii baarlamaanka ay galaaniin. Waqtigu waa Ramadaan, waa la socotaan Ramadaankana, dadku marba marka dambe wuu soo daciifayaa. Fiid ayaa shalay shahaadada rasmiga ah guddoonsiisay xildhibaano iyo senatarro ka tirsan baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka xoghaynta labada gole iyana aqoonsiyo siinayaan xubnaha qaatay shahaadooyinkaasi. Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Dadban Heer Federaal ayaa sheegay in 14 Abriil 2020 ay ka go'an tahay dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya si loogu gudbo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.